Mobilkan aan hadda gacanta ku haya waa mobilka Xiaomi Redmi Note 10. Waxa dhici karta markaad maqasho shirkadda Redmi inay ku soo dhacayaan niyadda ama maskaxdaada mobiles design uu sameeyay uu yahay mid aad u qurux badan. Hadda maanta muuqaalkan waxaan review ka bixin doonaa mobilkan oo ah Redmi Note 10. haddii ugu soo horeysiino mobilkan iyo kartoonkiisa amba galkiisa waxa ku jira waxa uu noqon doonaa oo warqadii macluumaadka mobilka uu ku qornaa iyo soo kale fast charger cabirkiisu uu dhan yahay 3.7 watt waxaan kale ku dhaxrik doonaa kartoonka mobilkan gal la socda mobilka iyo sidoo kale mobilkii oo ah Redmi Note 10 mobilka markaad iibsato hadhow tale waxaad ku arki doontaa in screenka amba muraayada mobilkan ay ku dhajisan tahay muraayada screen protectorka amba loo isticmaalo in mobilka ay ka ilaaliso xoqitaanka iyo dhaawaca si fudud soo gaadha designka mobilkan waxa uu ka mid yahay waxyaabaha ugu quruxda badan leh amba ugu cajiibsan ee uu mobilkan leeyahay hadhow tole markaad gadato mobilkana waxaad arki doontaa in designka iyo qaabka uu sameeysan yahay uu yahay runtii mid aad u qurux badan waxa intaasi ku sii raacda in mobilkan intiisa badan uu ka sameeysan yahay plastic taasina waa sababtay in mobilkan uu yahay mid hal gacan ah si fudud u isticmaali karto soo kale xagga culayska markaad noqotana uu yahay mid fudud astaamaha kale ee mobilkan uu leeyahay kuna fiican yahay waxa kamid ah in mobilkan uu yahay mobileska ku leh fingerprintka dhinaca kaasoo hadhow tole markaad ku xidhan doontana noqon doona mid si degdeg ah u aqbali doona fartaada cabirka shaashada mobilkan ayaa waxa uu leeyahay 6.4 inch soo kale waxa uu leeyahay 409 ppi oo xagga resolutionka waxa intaasi ku sii raacda oo mobilkan ku heli doontaa 1100 nit nitkaasoo ku saamixi doona in hadhow tole markaad ku isticmaasho mobilka meelaha iftiinka badan leh inaad dalacan doonto brightnesska in aad u badan amba xaddi badan aad dalacan doonto mobilkan ayaa waxa ku jira Android noociisu yahay Android 11 MIUI 12 kaasoo hadhow tole markaad isticmaalayso mobilka aad ku arki doonto astaamo aad u fiican waxa kamid ah mobilka hadhow markaad isticmaalayso oo ku soo gaar notification oo kale in dhinacyada mobilka ay noqon doonaan kuwa si qurux badan u soo iftiimaya waxa soo kale si fudud u bedeli kartaa dark mode-ka mobilka waxa intaasi ku sii raacda in hadhow tolo settingska meelaha qaar oo kale sida storage-ka oo kale aad ku arki doonto waxyaabo animationisa mobilkan Redmi Note 10 ayaa waxa uu ku yimaadaa mar maskaxdiisa gudaha ay tahay 460 GB soo kale uu wato 4 GB RAM iyo maruu leeyahay 160 GB RAM-kiisuna uu yahay 4 GB RAM iyo maruu leeyahay 160 GB RAM-kiisuna uu yahay 6 GB RAM soo kale waxa ku jira mobilkan processorka noociisu yahay Snapdragon 678 kaasoo ku saamixi doona hadhow tan markaad ku isticmaalayso mobilka inaad si fudud u isticmaasho apps-ka ku isticmaalayso mobilka haday noqoto games-ka oo kale waxa uu noqon doonaa mid si fudud hadhow tan aad ugu ciyaari doonto adigoo ka dareemi doonin wax culays haday noqoto dhinaca graphics-ka iyo soo haday noqoto dhinaca speed-ka amba xawaaraha mobilkan ayaa waxa uu ku yimaadaa 4 kameradood oo si qurux badan isku hoos yaala kuwaas iyo hadhow tole markaad isticmaalayso aad ku qaadi doonto sawiro aad u qurux badan gaar ahaan kamarada ultra wide-ka iyo sidoo kale kamarada main-kaaba waxaad soo kale ku duubi kartaa dhinaca muuqaalada marka noqoto mobilkan muuqaalo cabirkoodu yahay 4K xagga kamarada selfie aad ka duubi karto muuqaalo cabirkoodu yahay HD kuwana waxay ka mid yihiin sawiro iyo muuqaalo lagu qaaday mobilkan Redmi Note 10 ugu dambeyn haddii aad u baahan tahay mobile designka uu sameeysan yahay uu yahay runtii mid aad u qurux badan iyo sidoo kale mobile fudud amba xagga gacanta markay noqoto yahay mobile fudud sidoo kale hal gacan ah si fudud u isticmaali karto kamaradiisuna ay fiican tahay sidoo kale qiimihiisuna uu ka hooseeyo $250 mobilkan wuxuu yahay mobilka adiga kugu haboon